madaxda iyo dowladaha urur goboleedka igaad docor wakena gabayahu xogayaha guud ee urur goboleedka igaad mudanayaal iyo marwooyon sharaf ayay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan afartanaad ee aan caadiga ahayn ee deg dega ah ee ay yeelanayaan madaxda iyo dowladaha ururgoboleedka igaad kaasi oo looga hadlayo xaaladaha ka soo cusbuunaaday dalka suudaan waxaan uga mahad celinayaa xogeeyaha guud ee igaad docor wakana gabayeho sida degdega ah ee unoogu soo agaasimay kulankan muhiimka ah kaasi oo le suurtogalnimada inuu saameyn amni siyaasad iyo dhaqan dhaqaale ku yeesho gobolkeenna qaaraddeenna iyo guud ahaan dunida ka qayb galka madaxweyneyaasha igad ee shirkan waxa uu caddeyn u yahay ahmiyadda sirkani uu siinayo xasiloonida iyo horumarka suudaan warbixinta uu xogayaha guud naga siiyey xaaladda sudaan ka taagan waa mid dhiiladeeda leh sidaa cadna xaaladdu waa mid cakiran oo xilli kasta isbedeli karta faragelin deg deg ah oo lagu soo celinayo xasiloonida iyo amniga waa inay noqotaa mudnaanteenna koowaad ka gobol ahaan waxaan wajahaynaa caqabadaheenna ka dalal ahaan waxaan wajahaynaa caqabado noo gaargaar ah oo ay tahay inaan dhammaantood ka guulaysanno si aan u xaqiijino in shucuubteennu ay ka faa-idaystaan fursadaha laga dhexlo nabadda mudanayaal iyo marwooyen ka madaxweynayaasha iyo dowladaha igad ahaan waxaan ku baraarugsannahay

dowladda soomaaliya iyada oo aada uga walwalsan xaalada isa soosaraysa ee suudaan waxa ay si dhaba u rumaysan tahay inay jirto fursad xaalada sidii caadiga ahayd loogu soo celin karo haddii si togan oo bartilmaameed leh ay dhinacyada kulugtale xaaladda suudan u falanqeeyaan baahida nabadeed ee suudaan qabto waaye aragnimada xanuun kale ee ka jirta soomaaliya ayaa ah inay sahlan tahay hurunta colaadaha balse ay kakan tahay in colaadda lasoo afjaro dhibanayaasha colaada ka aloosan jamhuuriyadda suudaan waa mid aan ku ekaan doonin shacabka suudaan maadaama colaadani ay saamayn doonto horumarka gobolkeenna oo idil sidaasi owgeed waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ku lugta leh xasaradaha suudaan inay si deg dega u aamusiyaan hubkooda isla markaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan ismaandhaafkooda

dowladda soomaaliya iyo shacabkeedu waxay si dhaba u qadarinayaan una xanaanaynayaan xiriirka labageesoodka ah isla markaana taariikhiga ah ee aan la leenahay dowladda iyo shacabka suudaan ee deeqsinimada kusi foogay kuwaasi oo na garab istaagay muddadii aan ku jirnay colaadaha sokeeye welina sii wada inayna garab taagnaadaan dowladdeennu waxay aaminsan tahay in jamhuuriyadda suudaan iyo shacabkeeda adkaysiga ogi ay haystaan fursadda habi ah oo ay ku dhisan karaan mustaqbal iyo didiilo horumar iyo barwaaqo leh haddii aan si deg dega dib uga noqon karno xaaladda hadda taagan xilli suudaan ay ahayd welina ay tahay inay horey u sii socoto ma aqbali karno inay dib u laabato sababtooo ah waxaan ugu weyn daryeelka aan u hayno suudaan iyo dadkeeda gabagabadii dowlada soomaaliya waxay si dhaba ugu rajaynaysaa dhinacyada ku lugtale shaqaaqada suudaan inay fahmaan cawaaqibka waxburburi og ee suurtagalka ah ee saameyn kara suudan iyo dadkiisa iyo weliba qaaradda oo idil haddii aan nabad iyo amni aysan ka dooran colaada iyo jiha wareerka waxaa hadda la joogaa xilligii la dhigi lahaa hubka loona guddi lahaa wada hadal sida ay mar kasta ahaydba dowlada soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku gacan siiso dhammaan dhinacyada suudaan sidii lagu gaari lahaa nabad iyo xasilloone hadda iyo goorweliba oo loo baahdo iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee ramadaan foodana ay nagu soo hayso ciiddu waxaan allah casa wajala ka baryeynaa in xabad joojin iyo ciid nabad ah ay ka dhacdo suudaan waad mahadsantihiin dhammaantiin la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadinw